سلامتي سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو هري إلى هبة وحويان ما تسكلي ألكن وحويان ما تسكو كان كاني ما تتشوي كان وحلاقة يا وين وحويان تشوي ذي ورا وحويان بدك قروح بطن وحويان ويهاي ثان وحصب وحويان وسير ك شغلين تيار بها بشدة وحويان أكا بقاشدسي ورضا ريت ك وحويان سرق وسوق قاضي وحويان ونا waxna way u wasiiday waxa way u qaban lahayd aad iyo aad bay waxa way ugu maasan tahay waxa filaya xadiiska waxa way wax leeyahay markay aad bukhari iyo muslim baas ku raacay waxa way xadiiskaasi maanta bukhari iyo muslim baas ku raacay wasiirku inuu yahay wasiirka kaliya waxa way wax ka qabtay waxa ka qaalaha aad iyo aadna way u maasan tahay way maanta halka meel waxa way meel aad joogin quruxda waxa way leedahay waxaan kaliya ku soo gabagabeynayaa war inagu waxa way hadii aan way urada rayidka waxa way waajib baynu leenahay hukoomadu waxa way waajib bay leedahay waxa hukoomadu noo soo jeeda in waxa way inaanu aan talaabo waxa way aynu garab istaagno talaabo waxa way qaadaso uradana waxaan waxa u soo jeedinayaa war ururba isaga ayaa waxa way sidii kara in kastoo waxa way laga cawdo waxa xirfadaha war xirfadaha inaga qacanteena waxa way ku hayna inaga waxa way isbari karayna hadii aanay ururka raisilaashi murti Soomaaliland anagu waxaan waabuurnay waxa way sidii aan waxa u kubcin lahayn xirfadayada oo waxa way dadka janibki waxa way aan ugu soo turo waxa way ayna galeen oo aan sare waxa way ugu qadlanay maanta santarkii raisilaashi murti Soomaaliland sidii aan sare waxa ugu qadlanay maanta uu loo furayay urrada kalna waxaan ka xasarayaa urrobo maanta waxa way laga joogaana in Britain waxa way u furto centerkiisi sidii xirfadiisa waxa way ugu qaato xukuumadana waxa way aynu soo jeedino waxaana wixii ay nala qabanayso inay waxa way nala qabato waxa wayna garab gasho sayn waxa way gaabka maanta waxa way ugu jira ay waxa uga bixilayn salaam aleikum warahmatullahi wabarakatuh. Aleikum salaam kumaasiyay gudoomiyaha ururka raslayaasho haddana waxaan u yeedhi doonaa insha Allah waqtiga oo kaaban awgeed ururka saxafiyiinta jamhuuriyadda Soomaaliland soolja agaasimaha guud yaxyaan u yeedhi doonaa insha Allah agaasimaha ururka saxafiyiinta ee soolja bismillahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaan runtii salaamayaa mas-uuliyiinta dowladda oo ay hormuud u tahay wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada wasiir hinda iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha farxaan aadan haybe mas-uuliyiinta iyo hormuudka xogayaha guud ee ururkan shaqaalaha dhammaan mas-uuliyiinta ka socda isku taga shaqaalaha weynaha dhammaantoodba iyagoo isku duuban iyo ka soo qaybgalayaasha madasha waxaan filayaa in la maqlayo inaan isdhegaysanaa waa muhiim fadlan goor gaaban dalkeed gaaban mas-uuliyiintiiga horeysay ayaa nuxurka madasha iyo gabadha cabeyri mas-uuliyiinta intii dambe mas-uuliyiintii mucda lahaydna way dambaysaa aynu markaa fadlan ku soorno aamusnaan. Ugu horeyn anigoo matalaya dhammaan saxafiyiinta iyo bahda warfaafinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu qayb ka nahay ururkan shaqaalaha ay ku midoobeen bahdiisa welibana warfaafinta waxa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galo kulankan oo runtii si harsala loo soo agaasimay iyada oo ay muujinaysa in shaqaale weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay diyaar u yihiin in iyagoo ku shaqeeya duruuf adag iyagoo ku shaqeeya runtii ma garanaysaa waayo kala duwan ay haddana diyaar u yihiin inay qarankooda u sii adeegaan oo ay u sii shaqeeyaan oo saxaafaduna qayb ka tahay taasi horta waa soo dhaweynaya. Mar labaad hambal iyo dhammaan shaqaalaha jamhuuriyadda Soomaaliland kuwa ganacsatada kuwa dowladda ururada bulshada rayidka iyo kuwa caalamigaaba intaa marka laga yimaado runtii salaanta waxaan keliya qodob aan daari lahaa ama aan odhan lahaa shaqaaluhu wuxuu u baahan yahay siday ka dhawaajeen mas-uuliyiintii horeysay waajibaad kooda inay la yimaadaan markaasunbaa xuquuqdooda la ilaalin karayaa waxaa runtii ay sheegeen mas-uuliyiintu in wasiir hindo halkan fadhidaa ay qaaday koobka markii la eego wasiiradii soo wada shaqeeyo dhan runtii abwaankuna uu sheegay ciddii ka horeysana way sheegtay inay sidaas oo kale runtii usii garab istaagaan oo waxyaabaha kale haray ay ka mid yihiin shaqaalaha ajaanibiga ee beryahan nagu haya dhibaatada hadday yihiin kuwa hay-adaha caalamiga ka shaqeeya hadday yihiin kuwa hudheelada ka shaqeeya hadday yihiin kuwa kale xirfadlayaasha dhismaaba in runtii baaqaasi uu meel kastaba gaadho wasaaraduna ay hubiso dhakhaatiirta ay hubiso cid kasta oo aan qualificationkii waaya aragnimadii iyo aqoontii aan lahayn ay leeyihiin bedelkoodu shaqaalaheennu in kuwaas wax laga qabto
شقنا أي حقه إعلان أو أي بوسس كابو حيان موادين تجمريد سومالان باقا مركا لقي ماضو وقدام بين أنا وقت الاحتجاج رنتي وحن باق يجينا وسوي شيء دنيا شقالو وينها كسوق قريب قلي شقالو حيو بهين هنا برتان شرعة أي كوش شقين يان سومالان وحلا شرعة شقالها الريد كأ وحكى له ترى شروع كله أو شغاله أنا قلت أنا كحصص ده كاسة ترى شغال كي شغاله دولة ده شغاله دولة ده حاجة يعني وترى حير نمبر 12 إنه هذا فيلا يا حير نمبر 7 هلا برتو حيرك شغالها سيادة حقوق ده دنو وقعتو سيادة دونتو يوم مرك هذا مري لحيد واجبات كأنا ورثي ما ده وين برتها حقوق وين برتها دمان حيرك ترى كواسي أو وزارة أنا كعاونة هذه للفايلات غير حرر كهذا أما مقرن إسا لجاهور يستأجوا إن رنتي شرعيا أو أد كده بيجلي كريسو أد كوجوليسن كريسو مركايدو كنا شرعي جبرتها شقذا أد بانو سلامتي وسلام عليكم ورحمة الله.